madaxweynaha jasiiradda taiwan in si in weyne ayaa si rasmiyah iskaga casishay xilkii guddoomiyaha xisbiga talada haya ee d p p kadib markii uu xisbigaasi si weyn ugu guuldaraysay doorashooyinkii golayaasha deegaanada iyo maayirada magaalooyinka oo shalay ka qabsoontay jasiiradda taiwan xisbiga mucaaradka ah ee k m t oo siyaasad ahaan u janjeera dhinaca shiinaha ayaa ku guulaystay maayirada inta badan magaalooyinka waaweyn ee taiwan oo ay da so si ku jirto maayirka caasimada dalkaas ee tibey halkaasoo sidoo kale uu xisbigan mucaaradka ahi ku guulaystay aqlabiyadda kuraasta golayaasha deegaanada taiwan iyadoo ay natiijada doorashadaas shalay qabsoontayna lafjab siyaasadeed ku noqotay xukuumadda iyo xisbiga muxaafadka ah ee jasiiradda taiwan madaxweynaha taiwan si in weyn oo saxaafadda la hadashay kadib markii ay soo baxeen natiijooyinkii doorashooyinku waxa ay sheegtay in guuldarada xisbigeeda kasoo gaadhay doorashooyinku ay noqotay mid lama filaan ah iyadoo sheegtay inay dusha u ridanayso mas-uuliyadda guuldarada uu xisbigeedu kala kulmay doorashooyinkaas waxayna ku dhawaaqday inay iska casirayso xilkii guddoomiyenimo ee ay ka haysay xisbiga talada haya ee dalka taiwan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee k m t oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda xisbiga ee caasimada tibey ayaa sheegay inay aada ugu farxeen guusha ay xisbi ahaan kasoo hooyeen doorashooyinkii maayarada iyo golayaasha deegaanada waxayna tilmaameen in natiijada kasoo baxday doorashadu ay tahay fariin ay ka heleen dadweynaha reer taiwan taasoo muujisay inay kalsooni weyn u hayaan xisbiga mucaaradka waxaa kaloo ay mucaarad ku sheegeen inay guushan uga faa-iideysan doonaan inay xoogga saaraan sidai ay ugu guuleysan lahaayeen doorashada madaxtinimada ee taiwan ka qabsoomi doonto sanadka laba kun afar iyo labaatan madaxweynaha taiwan ayaa sheegtay inay sii hayn doonto xilka madaxtinimo ee dalkaas balse waxay xustay inay guddoomiyaha xisbiga iska casishay si uu xisbigu u helo hogaan dhiig cusub ku shubo o suurto gelin karaa inuu mar kale ku guulaysto talada dalka islamarkaana uu kasii shaqeeyo fulinta siyaasadaha la xidhiidha horumarinta dimuqraadiyadda sida weyn loogu ammaano jasiiradda taiwan taiwan waxay ka mid tahay dalalka xidhiirka saaxiibtinimo la leh somalilan